bilowga bisha barakeysan ee ramadaan sanad waliba shabeelle waxay qabataa tartan aqooneed loo qabto degmooyinka gobolka banaadir iyo kuwa gobolada dalka ku yaala sanadkan waxaa ka qayb galay tartanka shabakada warbaahinta shabeelle 24 degmo oo ku yaala gobolada dalka iyo gobolka banaadir tartankan oo ahaa mid xiise iyo xamaasad gaar ah watay ayaa gudigu waxay sheegeen inay tartamayaashu soo bandhigeen jawaab celinno ku aadan su'aal weydiintii ka timid xubnaha gudiga tartanka shabeelle qubro muddo soo qabanaysay tartamada noocan oo kale ah majaajilistayaal aqoon iyo khibrad leh iyo farsamayaqaano heegan ku jiray ayaa suurageliyey in tartankan uu noqdo mid ku soo dhammaaday si xasilooni ay ku jirto xalay oo ahayd habeenkii ugu dambeysay tartanka ayaa la soo afjaray waxaana degmooyinka beledweyne iyo marka oo bartamay ay kala galeen kaalinta koowaad oo ay gashay degmada beledweyne halka kaalinta labaadna ay gashay degmada marka cali cumar cabdalla oo ka mid ah gudiga tartanka ayaana ku dhawaaqay natiijada ay kala keensadeen labada degmo ka habeenka 28-aad ee ramadaan dhexmaray degmooyinka markii beledweyne oo finalka soo gaaray marka waxaa la weydiiyey 7 su'aal 7-dii la weydiiyey waxay ka garatay 4 su'aal hal su'aal oo chemistry aan way ka faa'iideysatay sidaa darteed marka caa waxay la hoyeenaysaa 10 dhibcood beledweyne waxaa la weydiiyey 7 su'aal 7-dii la weydiiyey waxa ay ka garatay 4 inaka waa 5 kamid ah su'aal kale oo physics ahna marka way ka faa'iideysatay beledweyne caa wayna waxay la hoyeenaysaa 12 dhibcood tartanka waxa uu ku dhamaaday beledweyne 12 dhibcood kaalinta koowaad iyo marka oo 10 dhibcood ah beledweyne gudoomiyaha gudiga tartanka cabdullaahi cismaan cadaani ayaa lacag dhan $2,000 gudoonsiiyey wakiilo ka socday beledweyne oo kaalinta koowaad gashay halka markana la gudoonsiiyey lacag dhan $1,500 tartan aqooneedka shabakada warbaahinta shabeelle waa mid ka mid ah tartamada loogu xiisaha badan yahay bisha barakeysan ee ramadaan in ka badan 20 sano ayay baahinaysaa shabakada warbaahinta shabeelle barnaamijka maqal iyo muuqaal ayay waxay kala socdeen raadiyaha t v ga iyo bogga internetkan ku leenahay daawadayaasha iyo dhegeystayaasha shabakada warbaahinta shabeelle runtii waxaan ku faraxsannahay caawa inuu soo gabagaboobay si habsami lehna barnaamijkii uu noogu qabsoomay waxaan u mahadcelinayaa alla subxaana watacaala uu noo suurageliyey in barnaamijkii noo furmo caawana si nabadah noogu soo dhammaaday koobkiina dabcan aan guddoonsiinayno labada degmo ee guulaystay ee mudan in la abaalmariyo waxay ku tartamayeen dabcan waa aqoon degmooyinku waxay muujiyeen dadaal xooggan dhammaantoodna waan ku bogaadinaynaa haddii yihiin tartamayaasha iyo sidoo kale maamulada degmooyinka sida wacan ay noola shaqeeyeen marka anigoo ku hadlaya magaca gudoomiyaha guud ee shabakada warbaahinta shabeelle cabdimaalik yuusuf maxamuud agaasimaha guud ee shabakada warbaahinta shabeelle abuukar sheekh maxamuud waxaan ku dhawaaqayaa caawa barnaamijkan nuu xiran yahay ayna guulaysatay degmada beledweyne kaalinta labaadna ay ku soo baxday degmada marka runtii marka waxaa mahad kale ay u sugan tahay oo dabcan aan aad ugu bogaadinaynaa shirkada isgaarsiisa samtel oo barnaamijka la-aanteed uusan qabsoomin taabagelisay barnaamijkan habsami socodkiisa fuudaysay bilaaw ilaa iyo dhammaad degmooyinka dabcan waxaa tartansiiyey oo abaalmarinada koowaad iyo labaad bixinayna waa shirkada isku hooshay sanadkii saddexaad oo xiriir ahna barnaamijkan taabagelinaysa waxaan leenahay marka samtel maamulkeeda iyo shaqaalaheeda aad bay ugu mahadsan yihiin in caawa aan bixinno oo tartamayaashu dabcan abaalmarinadooda helaan waa fursad kale oo qaali ah iyadoo marka ramadaanna uu sii dhammaanayo ciiddiina soo gelayso in marka tartamayaashii ay gacanta ku dhigaan isla caawa dabcan abaalmarintoodana waa fursad kale oo qaali ah dhankiisa cabdiraxiim maxamed axmed oo ka socday somtel oo taabagelisay tartanka kuna hadlay afka maamulka shirkadda ayaa goobta ka hadlay waxaana uu sheegay in somtel ay mar waliba diyaar u tahay sare u qaadida aqoonta dhallinyarada soomaaliyeed annaga farxad ayay gaar inoo tahay inaan ka qayb qaadano wax allaala wixii horumarin ah iyo wax allaala wixii arrimaha bulshada la xiriiro idil oo sidaanoo kale ay ka mid tahay laiskugu keeni karo tartankan oo kale wuxuu aad u saamaxay in laiskugu keeno dad aqoonyahane ah muddo laga yaabo inaanan 11 bilood ee sanadka aanan si toosa loo wada arag laakiin bishaan oo kale ay saamaxday inay hal meel inta isugu yimaadaan degmada u tartamaan aqoonta isdhaafsadaan sidoo kale bulshadiina ay ka faa'iido cilmiga iyo xadaarada la isdhaafsan hayo
سو كله وحنا دوما دعلنا شبكة بين مور باهين تشبل سيدا قروح بدن لا يسكوه هولين بددان دير إنه ترتن كان صعده ومر والبوقة في سما سنة ولا سنة كدم بين مت كسي حماسات بدن ويه ماذا سيجارة وحنا ترتن كان حماسات جار وسيلي هاي سنة كان وحافينا الكسلي مت لابد جمو وسكلا بده بحسن قبل كبنادر oo ka kala socda baladweyne oo gobolka Hiiraan iyo soo kala marka oo ka socota ayda shabeelada hoose een aad aan ugu faraxsanahay inay yimaadaan labadaas degmo finaalka dambo een mid kamid ah hadii darta kala isugu yimaadaan een gar laban ka mid qosliseen in bay soo raaci doonta een caawan waxaan si gaar ah ugu sii hanbalyeynaa degmada baladweyne oo u saamaxday inay tartanka sanadkan qaado ugu dambeyntii waxa goobta ka hadlay qaar kamid ah wakiilo kala matalay baladweyne iyo marka iyaga oo sheegay in ay ku faraxsan yihiin sida cadaaladu ay ku jirto ee loo qabtay tartankaasi in guligeedba way qaadirta tartamadan kale waan rajaynaynaa in kan ku guuleysto doono insha Allah shaqo adag ahayd in tartan afar laatin digma ah loo qabto ay iyadoo xil dambe la gaarayo la xakameeyo qiraafaadkii culayshada imaadana xal loo helo runtii urbaahinta shabeelle aad ugu mahadcelinaynaa arintaas waxa kale oo mahadcelinaynaa taabigeliyasha shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo jaamacadda Green Hope oo runtii dadaal ku bixiyay inay soo diyaariyaan su'aalihii dhammaan ku baxay tartanka intii uu socday annagu reemarko waxaan mar walba diirada saaraynay inaan tartankaani si wanaagsan ugu qayb qaadano ugu dambeyn aan gaarno final stage kadibna koobka hanano laakiin alxamdulillah waxa waye garto sidoo laba qofad kama qosliso waa way qornad caadin kan labaad aan ku dhameysano shabakada warbaahinta shabeelle ayaa warbaahintii bilaawday tartan aqooneed loo qabto degmooyinka dalka